hadal badan ka odhan maayo. Waxaan arkayay dee maalmahan oo xalay ay ugu dambeysay meel halka kanaho ay ku urureen ama ay ka muuqanayeen kooxo qaarra cadcadaayeen, qaarra badbadoobayeen, ugu dadka aad uma kala aqaani oo qaarra af soomaali ku hadlayeen, qaarra mooyi wax kale ay ku hadlayeen. Imankaasoo lalahaa waxay ka socdaa waxa la yidhaahdo beel caalamo oo beesha caalamku meel ay imika adduunka kaga taallaa lagu daagaran maayo. Waajitaynuguba caalamkeenu ka mid lahaa oo cidina cidinoogama yeelin. Nimanka iyo niman sheegtay guddi oo xalito meel sitaad ku dhiganaya arkaya sitaad meel halkana sitaad ku dhiganaya ama aan idhaahdo malaataraara oo aad soo ammaanaya arkaya oo laleeya waa soo abjara wixii laysku hayay iyo buuqii iyo khilaafkii u dhexeeyey xisbiyada. Macnaha aan u jeedaa waxa weeye, waxaa ka horreeyey laba wadaad oo xiirxiiran oo anigu magacyadooda aad uma aqaane, midna halka kan ceelkan Hargeysa uu shir jaraa'id ku qabtay, midna ceelka Dubay la yidhaahdo uu muraayad yar kaga soo hadlayay ayaa ka horreeyey. Labadaa nin isu jiibinayo oo sacabka isu tumayo oo ismahadiyey oo halkaa iga muuqanayay oole waxaanu aqbalay kumishinkii hore. Anigu kumishinka hore horta runtii ceeb uma hayo, waxay ahaayeen niman sharaf badan, niman shaqadooda qabsaday, niman caalamka iyo dadkuba ay ammaanayaan bay ahaayeen. Ciddii diidanayd dee waxay ahayd labadaa nin oo halkaa isku xaafadaabay ahaayeen. Hadda waxay marayaan bayarikoodii ku soo celiyeen, wixii ay ku xanuunsatay bay ku bogsatay. Maanta waxay ku xanuunsatay ayay ku bogsatay ayay marayaan hadalkoodii. Macnaha intaa waxaa dib looga noqda waa diidmo iyo xanuun kii hore hayay. Waxay ilaahay waxaa nagaga weyn. Haddaanu reerka hadlahay nimanka ka mas-uulka ah, nin lahay la riyaraac, waxaan u malaynayaa dee taasu halka ay la gaadho dee way wax iska caddaan doona. Waxay maanta ka dhiganayaan inay tahay wax fudud, laakiin waxay muujisteen ay caddaysteen ay ku dadaaleen. Waxaad leeyahay yaani idinla qadhaadhaan qabyaalada ninka ku hadlaya marka hore way la macaantahay, aad bay ula macaantahay, laakiin marka ay ka hortimaado aad bay u qadhaadhahay, aad way la qadhaadhaataa marka dambe. Haddii la kala diro dee kumishinkan ayba dhacladda in la kala diro. Dee waxaana aan sheegayaa oo aan xaqiijinayaa inaanay afar gobol doorasho ka dhacayn, afar. Halkan dee awal waxaabay ahayd waxaa laga yaabaa inay bar iyo bar noqon lahayd ama waax iyo ay noqon lahayd, inta kale saddex waaxood iyo waax noqon lahayd. Hadda horta afar gobol baana dee ka dhacay doorasho, waayo annagu dee haddaanu nahay habar socdo dee garxasis kama liidano. Garxasisaa meel istaraatiyaba jooginoo banaan cidla ay yaalla, meelaan ceel lahayn oo caws lahaynoo haddii ay xaaladooda halkaa gaadhay oo nimanka habara walaa yidhaahdeen nima yaho aynu sidii Falastiin ninkii loo jiray Isxaaq Shamiir ee ra-iisul wasaaraha ka ahaa ee la dilay, waa ninkii yidhi dhul baan nabad dhaafsanaya. Haddii dee ay kumishin dhaafsadeen nabad, daanale waxaan u sheegaynaa inaanu nahay dadka ugu istaraatiisan Soomaalilan. Wuxuu ihi anagoo makiinada laliya boodhel ku waldayda oo caladu naga muuqataan mowqifkii imane
ايبو وحن ما قلنا هيا مسلح الدوله خليف شيخ محمود الله ونحرسته بل يعني انا قهرت عدنا مسلح حيسا والعدي اسمي ويدين هساهاتي نيك هذا الكي قلت هولا حلقة يبنك قصلو ونولد بينا اي لفض الله تو هلقو بسيدة قولنا انت يفاني مينو هنشبه نب مينو وحسن سبين انا ورد مينو عارة هلكن صوص علو هلكن وري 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 قال يصير يوم يلو قبتي قريب وعيو هذا لو سامحنا ورد مينو من حتوية دينا كدو الوريقي مينو وحيا ربنا إلهي نقا قرية إلي باكرة هرتا تاسوا قضب خاص قضب خلابا دلو لفيا وحوي ملاحا بحل إلى هنم عظم جدت خوابي بان شكتا واني بوم بونسا بحل كلا بدباديو يا دالكا عين كنا اللي عين كنا لورانيا يا باشا عالم كوي قناة سرتا دالكو دا شرع بولية قال يا البولية ندام بولية هاي ودولية هاي وحد يم بالحوينو بالحوينو كل نقضي وشرعي بالحوينو كل حجان كل نقضي وشرعي هاي لا دولة كل سنة وشرعي حسبية كل سنة وشرعي بيرها حكمين يا وشرعي يدلك الشرع بيقول يلا يدستور لا عدي يي وعمل مرسي هذي كان لقى تلعب صدوه تقولوا ولا بيبو كذي ريت الله صباح يتونتا يا وقت تدلون عليها تكون قالوا ولي بدا وحي راي عابد جرفي اي الله صبح الدونتا والله ما انتونتا هكا كان حوي ابا شرعي يلزم كي دلكو يلا القاضي يا اما كي قعن لي باح بال القاضي لا بدا يا والله بدا اما كي قعن لي باح بال القاضي يا اما كي دلكو يلا القاضي يا لا بدا مد بال القاضي يا مركه هوري دي كي قعن لي باح اواد رونادو تاك رونادو oo dal aan cado maxaan ku lahaday uu dhalay laga soo kareystay galayno qoladii halkan la keenay habana waa loo ayaabeen anagu de waa la qaala wax anagu oran maayo wax Xasan Sameenay wax Xasan Sameenayda taasuna waa qodobka qodobkan u dhaafaya waxa weey markii ay barburtay dawladdii dhexe ee Soomaaliya waxa لعلي الوالبا واحد القتر بال يخير يو الوالبا مقوني با وقالا واحد يارتا هقام يكو حيرده ايا برابي هقام يكو حيرده سنو والبا هيرك وديبه هقام يس وحصا مستعيدا يو تكنيكو يو العقي يا اود واحد مالين با مالك سوى وادبا صوبال يدوي خلقو قولا ama maamulaha kala go'do ama adigu noocay doonta kala go'gode qolo waliba markii idin waynu ka go'nay Soomaaliland noqonay inteeda kale way sii kala go'da macalteena deebintii aynaan shirki boorame aynaan qabannin intii ka horreysay dee hoggaamiye kooxada meena bay ahayd halka ay aakhir hoggaamiye kooxada gobolkoodii uu dhaca waa soo xulbay ilaa iyo mid mooyaane mika jiraa wuxuu ka jiray halkeedin wuxuu haystaa hub wuxuu haystaa badaafli wuxuu haystaa tangiyo wuxuu haystaa warshado wuxuu haystaa magaalooyin wuxuu haystaa wadooyin meel kasta wuu haystaa hoggaamiye kooxati qulaa hara waa nin leh hamuusa dalab oo ka tarbanyaynaya meesha ilaa iyo hadda waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha qaranku uu hoggaamiye kooxaadkii uu dhinaciisa fadhiyo oo uu ka tala qaadanayo he uu ka tala qaadanayo madaxweyne waxaa lagu soo doortay madaxweyne qaran horena waxaan u maqlay adigoole aniga Muuse ay qabanaya Cabdiraxmaan raya qabanaya hadalka hore hoosta anigu iska dhigo waxaan sidii waxba buunbuulidin maantana ee waaba tiyo la xaqalatay waa xaaladu qaraxday madaxweyne ama kursiga ku wareeji
ama dadka ka qabaya ubada muuse wuxuu haystaa cidna kama taag roona cidna kama taag roona taasuna waa qodobka qodobka aan u dhaafaya waxa weeye ugu dambeeya de waxaa in badan soconayay 7 iyo 8 sanooda dalku dhisnaa wuxuu yidhi yowle gabayah ayaan iyo ayaan ana fageed joogta u adkaysan maynaa la yidhi aaba yuu dhalay haddaan bari abar lagu kirtamin kama imaadeen udub kama ma soo dhaafiyeen axa iyo cayna agoonta uma keeneen raggii aabaho dilay buu oh kuma xasila geel haddii aan u soo dhaco horta waxaa badatay dee hadalkeendii baa batay fahamkeennii baa batay anaga waxaasaan lahay baa badatay waxaasaan noqonaynaa baa badatay waxaasaan lacayaa badatay waxaan kuulii hadalkuugu soo xilmi waayey waxaana ila tahay dowladaha ugu waaweyn baan intaan aan murmin waxaan odhan lahaa nin bataagii meelay dhigto aad mar baa inoo hadhay aynu istijaabido aynu hee aynu istijaabido si hadalkuba dee u hadho hadalkuba si lagu soo gaabto oo u hadho aan istijaabino waxa weeye maalin baa cid la taxgelin maayo dee cidada cagta hoosteeda la gelin maayo oo maalinba cid lagu ciiri maayo waa waxaan leeyahay hala kala taag roonaado nin walowba halkii taagi ku dhigtay xumayana odhanin haddayba saas u dhacdo annaga haddee noqonaynaa cirka ninkii cirka noqonaya ninkii dhulka noqonayowba de maanta layshayaae waxba yaan lagu murmin oo lagu wareegaalaysanin salmaante hal laysu bareeraba ayaan leedahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.